السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب قالي قاعد دمانتين ملك استشفتنا أدبان دي سلامية أدبو مهتسنتين سيدا في عنا ولا صعطان برنامجك ما أنتوا حينوسوا دياري برنامج كله برنامج كانوا كوساب سيء هي قضى بعض حساب بدن أو كوسابسن برنامج كذا نكهلني أو لعقت كوسابسن راتي دد بدن بيسوي دي إن برنامج كان صادوبه أو أنا استجرب صادره برنامج ما تروح كوساب سيء أو كهذا سيدي قفكو وهلي لها دخل كبدن دخل كسوقرة سيو إنكم كيسة وكورين لها أو إنكم كوقف كسوقرة وسكورين لها إنكم كيسة برنامج كنا فكها هذا يا قفكو حدوش شغيستو أو شغال يستيسوق كتيرة سيو إنكم كيسة وسكورين لها أو دخل كان سوقرة متكبدن وصار لها ورنتي جودهان تبغون يشعلنا هاي إن دخل جينا سوقرة وكبته mar walba uu sii bato kor u sii kaco si aynu ugu dabarno baahiyaheena kala duwan qof walba uu jecel yahay in dakhliga soo gala uu sii kordho qofkii marka ku faraxsan dakhliga soo galana kaasina isaguna waa wax fiican oo alxamdulillah waa oranaya qofkii laakiin doonaya inuu dakhliga maanta soo gala dakhli ka badan uu helo oo soo galo ayaynu ugu talagalnay barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa saddex qodob ama saddex hab oo aad ku kordhin karto dakhligaaga ama income-kaaga ku soo gala bishii qodobka koowaad wuxuu ka oranayaa haddii aad tahay qof shaqaysta oo mushahar qaata laakiin aan ku qanacsanayn mushaharka soo gelaya bishii waxa ku banaan si aad dakhligaaga u kordhiso oo aad kor ugu qaado oo wax kugu soo kordhaan saddex hab baa ku banaan saddexda hab midda koowaad waxa weeye in mushaharka lagu kordhiyo midda labaad waxa weeye in promotion lagu sameeyo lagu dalacsiyo kadibna halkaan mushaharka uu ka kordho midda saddexaadna waxa weeye in haddii aad tahay qof commission wax ku qaata oo commission based ah oo intuu iibiyo ama shaqadu qabto commission ku qaata aad kordhiso shaqooyinka aad qabanaysay si commission-kaagu uu kor ugu kaco qodobkan saddexda qodob haddana mid walba gaarkiisa isu dul taagno ta koobaad oo ah in lagu dalacsiyo in mushaharkaaga lagu kordhiyo waa optionka koobaad meesha aad ka shaqeynaysay adigoon meel tagin oo aan meel kale tagin ayaad codsan kartaa in mushaharkaaga lagu kordhiyo sidee bay tan ku iman kartaa adigoo dib iska jooga oo shaqadaadii hore average-ka ahayd qabanaya oo sidaadii hore u shaqeynaya oo aan wax badan soo kordhin ma codsan kartid in mushaharkii lagu kordhiyo marka tan waxay kaaga baahan tahay farsamooyin iyo techniques inaad samayso si lagugu tixgeliyo ama lagugu qanco inaad tahay qof u qalma in loo kordhiyo mushaharkiisa maxaad samayn kartaa ugu horreynba marka koowaadba intaanaad codsan in mushaharka lagu kordhiyo 3 bilood ka hor waa inaad sidaad u shaqeynaysay iyo qorshahaaga iyo performance-kaaga iyo waxaaga oo dhan waa inaad kor u qaadaa oo game-kaaga waa inaad kor u qaadaa oo performance-kaaga iyo activity-gaad qabanaysay waa inaad kor u qaadaa si kale haddaynu u dhigno waa inaad ku biirtaa dadka ugu sarreeya ama 20% ugu sarreeya ee shirkadda hadday shirkad tahay haddana organization tahay ee ugu performance-ka fiican ee ugu waxqabadka fiican waa inaad ku biirtaa oo aad adigu improvement ballaaran samaysaa oo dhinac walba ah oo la taaban karo improvement-ka aad sameynaysid ee dhinac walba ah waa inuu la socdaa maamulahaaga ugu dambeeya ee ka go'do in mushaharka lagu kordhiyo oo aad si toos ah ula socon karo aad la wadaagi kartaa mar walba improvement-ka aad samaysay 3 bilood 3 bilood joogtaa markaad improvement ballaaran samayso waxa fududaanaysa inaad wada hadal ka yeelato oo aad miiska soo fadhiisato oo aad codsato maadaama aad samaysay horumarka inta leeg in lagu kordhiyo mushaharka waxaad haysataa wax ku record garaysan oo data sax ah ayaad la imanaysaa oo diyaarsan oo doonaysid kaasaan kor u qaaday performance-kayga intaasoo percentage baan kor u qaaday intaasoo markii hore gaari jiray ama soo xareyn jiray intaasoo soo xareeyay intaasoo customer baan u shaqeeyay ama intaasoo shaqan qabtay wadafa lagu cabiro meeshina de benchmark oo ah oo lagu cabiro aad miiska soo dhigtid intaad sii diyaarisid kaas waa hal technique oo aad ku qancin kartid qofka maamulahaaga inuu mushaharka ku kordhiyo number 1 oo aad xasuusnaanaysaa waxa weeye waa inaad dhexda xiratid oo aad u dadaashid si lagu notice gareeyo ama loo arko inaad tahay qof value ku soo kordhinaya shirkadda si lagu tixgeliyo in mushahar lagu kordhiyo qodobkaas waa qodobka koowaad talabaad waxa weeyaan in lagu dalacsiyo
talabaad dalacsiinteedu iyaduna sidaas leeg ayay kaaga xiran tahay dadaal intii aan soo sheegay in leeg iyo waliba dheeraad ah oo aad muujisid mas'uuliyad inaad qaadi kartid inaad noqon kartid meesha aad doonaysid in lagu dalacsiiyo ee targetkaaga yahay inaad ku qancisid oo aad kartidoodii iyo hufnaanteedii iyo shaqadeedii la timaadid si maamulku ugu qancaan inaad meesha u qalantid taana aad iyadana miiska soo saartid adigoo cadeynaya recordkaagii iyo performancekaagii iyo waxqabadkaagii adigoo soo bandhigaya aad tiraahid meesha iyo meeshaas ayaa targetkaygu yahay waxqabadkayguna waa sidaa horumarkan sameeyay iyo horumarkan soo sameeyayna waa sidaa iyo sidaa qodobkaasna waa qodobka labaad aad ku heli kartid in mushaharkaaga lagu kordhiyo at the same time laguna dalacsiiyo qodobka saddexaad waxa weeye haddii aad ka shaqeyso meel performance-ka commission lagu bixiyo qofku shaqadu qabto intay laag tahay kadib loogu dhufto qadir xadidan oo commission ah taana waxa ku taala inaad libin laabtid oo gacantaada ku jirta adiga isku haya ka soo qaad haddaad wax iibiso qof wax iibiyo tahay oo wax kastoo aad iibiso aad commission ku leedahay haddaad doonayso in mushaharkaagu intii hore ka kordho ama income-kaagu intii hore ka kordho kaliya waxa lagaga baahan yahay iibkaaga inaad badiso intaad target samaysato inteen leeg baan doonayaa mushaharkayga inaan kordhiyo kasoo qaad $1,000 baan doonayaa inaan mushaharkaygii aan kordhiyo ama waxaan commissionkan qaadan jiray waa inaad tiraahdo $1,000 si aan u gaadho imise wax bay tahay inaan iibiyo ama imise shaqo inaan dhammaystiro ayaa la iiga baahan yahay sidii aan $1,000 ku gaari lahaa target samaysid targetka aad bishii u qaybisid aad weekly u qaybisid daily u qaybisid kadib targetka aad maalin walba ku dhaqaaqdid si aad u gaadhid targetkaagii $1,000 ahaa taasina waa qodobka koowaad wuxuu soo urursanayaa intaa wuxuuna isku soo ururinayaa oo isku soo xaabsanayaa si income-kaagu u kordho waa inaad value isu yeesho value kelmadda value waa inaad qiime isu yeesho waa inaad waxaanaad offer garaynaysaa ka bataan waxaan aad iminka aad qaban jirtay ay ka bataan si lagugu tixgeliyo in waxaagii wax ka badan ay kuu soo galaan ama aad u heshin qodobkaasi waa qodobka koowaad ee aad ku heli karto in extra income uu kugu soo galo ama dakhli dheeraada qodobka labaad waxa weeye adigoo shaqadaadii wata haddii aanu saddexdaa qodobo kala dhamin suuragal ku ahayn ama adigoo taaba sameeyey saddexdaaba sameeyey haddaad haddana doonto inaad sii kordhiso weli waxaad haysataa optionka labaad waxa weeye inaad adigoo shaqadaadan haysta shaqo kale haddana dhinacaaga ka wadan kartid oo kuu gaara iyadoo aan saameynayn shaqadii weyneed ee aad ka shaqaysanaysay aanay saameynayn aad saacadaheedii iyo qorshayaasheedii iyo waxooda dhan iyada aad sidii saxda ahayd ugu wado haddana aad shaqo kale oo aan waqti badan kaa qaadanayn aad dhinaca ka wadatid si income kaaga soo galo shaqadaasi maxay noqon kartaa baa isweydiin leh waxaad tahay inaad isweydiiso maxaad ku fiican tahay maxay dadku talo kaa weydiiyaan mararka qaar in wax lagu weydiiyo waxaa nala qabo ama waxaasaad ku fiican tahay nala hagaaji way dhacdaan marka skill aad ku fiican tahay dadku ku weydiiyaan oo kaa codsadaan inaad kala caawisid ayaad eegaysaa dib baad isugu noqonaysaa waxaa laga yaabaa liiska intaad qorto inaad dhowr mid ku fiican tahay dhowr kaba tijaabi marba mid tijaabi marka talabaadna waxa weeye inaad wax shaqo skill aad ku fiican tahay ama xirfad aad ku fiican tahay aad dhinaca kaga shaqaysatid xirfadda markaad ogaatid oo aad tiraahdo xirfadaasaan ku fiicanahay kasoo qaad haddaad xisaabiye tahay accountant tahay oo aad xisaabta soo baratay dee boqolaal shirkadood oo yaryar ama businessyo yaryar ayaa u baahan talooyin xisaabaadka ah oo wax xisaabta la xidhaya wax qorshayaasha la dejiyo u baahan muhiimadda waxay tahay inaad ogaatid xirfadda aad adigu leedahay ee aad cid kale ugu shaqayn kartid waxaana aad targetka saaraysaa ugu yaraan 3 customer inaad heshid 3 customer oo lacag ku siinaya oo ogol inay lacag ku siiyaan haddaad hesho tijaabadii koowaad oo ka baxday idmiinis waxaas waa wax shaqeynaya oo aad waqti gelin karto oo aad sii wadi karto waxyaabaha aad isticmaali karto si aad ku ogaatid in waxaan shaqeynayaan inta badan oo la isticmaali karo techniques-ka waxa kamid ah markaad ogaatid xirfadii aad adigu lahayd aad ogaatid xirfadaas muhiim aan leeyahay oo aan ku shaqeysan karaa inaad baadhid customer si aad ku heli lahayd si kastaba ay noqoto haddaad shakhsiyaad taqaanid aad u tagayso aad u tagto hadday tahay aad meel kale ku soo xayeysiinaysid aad ku soo xayeysiiso muhiimadu waxa tahay in aad qofka potential customerka ku qancisid waxaan aad offer garanaysid ee aad haysid shaygan aad haysid aad soo bandhigaysid inuu faa'iido u leeyahay ganacsigiisa ama shakhsiyan oo aad tustid faa'iidadii ama shakhsiyan wuxuu qofku ka faa'iidayo ka soo qaad waxaad ba tahay qof khibrad ku leh inuu iibka iyo dadka kala taliyo
marka shirkadii markaad u tagaysid waa inaad iska odhan inaan iibka kaala shaqeeyo ayaan doonayaa wax tifaaliya kuma jirto laakiin waa qofkii inta si diyaar garowdid qorshe u si samaysid proposal u samaysid aad tiraahid iibkaaga 20% ayaan kor u qaadayaa waxaan systemka ayaan isticmaalaya ama waxa ayaan isticmaalay haday iib tahay haday system kale software tahay waa tiraahid software-ka aan hayo haddii aan ku install gareeyo 20% kharashaadkaaga ayuu hoos u dhigaya qofkii waxa tustay shirkadda haystay faa'iido uu ka helayo hadduu ku hire gareeyo marka in xoogga la saaro benefitka ama faa'iidada qofka customer-kaaga uu ka helayo waxaanaad soo bandhigayso ayaad xoogga saaraysaa mar walba oo sheekada markastoo aad soo bandhigayso waa inuu benefitkii ka dhex arkaa qofka customer-kaaga aad leedahay waxaas baan qabanayaa sidaa iyo sidaas bay ku caawinaysaa ama kharashkaasi kaa dhimaysaa ama saleskaasi ku soo kordhinaysaa ama whatever aad adigu ay tahay shaqadaadu ay ku saabsan tahay qodobka u dambeeya waxa weeye oo aad samayn kartid oo hadduu waqtigu ku saamaxayo iyo dhaqaaluhu ku saamaxayo inaad business adigu samaysatid dad badan oo shaqaysta oo shaqadoodiina wata si fiican u wata ayaa business galay businessyada magaalada dad u fiirsatid inta badan waxa la dad shaqaalaha shirkado waaweyn ka shaqeeya side businesskooda samaystay cid u dhiibtay halka ka maamula marka shaqadooda ka baxaana ku foofo oo ka shaqaysta inta ay shaqada ku jiraana loo maamulo oo loo shaqeeyo marka qodobkan hadduu applicable kugu yahay oo aad haysatid imkaaniyaadka ku bilaabi lahayd business sidiisa u bilaaban ama mid online ha ahaado ama mid offline ha ahaado oo products aad iibinaysid ama mid service offer garanaysid ha ahaadee iyadana waa qodobka saddexaad ee aad ku kordhin karto dakhliga ku soo gelaya oo aad iyadana hore ugu marin kartid qorshayaashaada iyo dhaqaalahaaga qodobkani wax soo sii badan faahfaahin uma baahna qof waliba uu ka dheregsan yahay ama uu yaqaan sidii business loo bilaabo muhiimadu waxa tahay inaad xoogga saartid problemka aad xalinaysaa muxuu yahay business inaad bilowdo oo aad isaga bilowdo business baa la bilaabaa maaha waa inaad marka hore eegtid maxaad xalinaysaa because dadku waxay wax ku iibsadaan customerku ugu yimaada wax ku iibsadaa problem haysta ayaa loo xalinayaa haddii aanad problem xalin kalayn oo aanad problem solve garayn karin it means halka business kuma jiro waxba kuma dhex jiraan marka match aad heli kartid problem taagan oo aad xalin kartid ama problem ama wax khaldana oo dadku wadeen laakiin aad sidaas si ka sii duwan aad adigu maamuli karto u qorsheyn kartid waa opportunity halkaas ku jirta qodobka saddexaadna waa qodobka saddexda qodob waa ugu muhiimsan recap-koodu ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu naftiisa uu doonayo inuu horumariyo dakhligiisa horumariyo dhaqaalihiisa horumariyo suu ugu noolaado noloshuu doonayay iyo mid ka sii fiicanba oo uu ugu noolaado nolol wanaagsan ay muhiimiyadu tahay aad baan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu fadlan haddaad ka heshay share garee oo dadka kale la sii wadaag wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu